waxaa maanta si rasmi ah loo daahfuray kala fadhiga shanaad ee golaha shacab baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay xarunta dugsiga tababarka booliska ee jeneraalka ee magaalada Muqdisho. Xafladda furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socota baarlamaanka, dowlad goboleedyada, wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya, iyo weliba marti sharaf kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo oo khudbad ka jeediyey kala fadhiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan ay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha, iyo weliba sidoo kale dastuurka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta qaranka iyo weliba la dagaalanka al-shabaab. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay wax ka qabatay ammaanka dalka, isla markaana xilligaana ay gaareen guulo wanaagsan, isagoo sidoo kale cadbaabay in dhaqaalaha uu marayo xilligan meel aad u sarreysa. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale uu soo hadal qaaday wadahadalada Soomaalilan iyo weliba Soomaaliya ka dhexeeya. Waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay ku go'an tahay in dib ay u bilowdo wadahadalada Soomaalilan iyo weliba Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka madax bannaan, xeer ilaalinta xeraliyaha qaranka ee dowladda federaalka, gudoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada, danjiriyaasha iyo diblomaasiyiinta, kooxda hobolada Hagen ee booliiska, kooxda Bambeyda ee booliiska, baahda saxaafadda, iyo dhammaan marti sharafta kale, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna usbuucii hadda aan ku jirnay ay magaalada ku gumaadeen sida caadadu ahayd shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, iyo mas-uuliyiin uu ka mid ahaa Allaha u naxariistee xildhibaan ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu intii shahiiday uu jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Dhibaatooyin aad u fara badan wuxuu wataa: dhaqaalo xumo, wuxuu wataa duruufo adag, wuxuu wataa dhaawac badan, wuxuu wataa dhimasho. Waa inaan adkaysannaa, waa inaan u adkaysanno, waa inaannu moralkeennu uu mar walba u sarreeyo, oo caradeennu ay ku wajahan tahay cadowga, marna shacabkeenna yaynan ogolaan inay qalbi jabaan ama aan qalbi jabinno. Dhinaca dakhliga dowladda, waxaan sanadkii la soo dhaafay dakhliga dowladda aan kor u qaadnay 30% marka loo eego sanadkii ka horreeyay. Dakhliga sanadkii 2017-kii waxa uu ahaa 142 milyan dollarka, halka sanadkan la soo dhaafay uu gaaray 184 milyan dollarka Mareykanka. waxaan rajaynaynaa in sanadka 2019-ka uu dhaqaaluhu intaas ka sii yelnay. Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda federaalka, gaar ahaan Bankiga Dhexe, halka markii hore ay ururin jireen dakhligaas hay-ado badan oo dowli ah, sidoo kale waxay dowladdu si rasmi ah dib ula soo wareegtay astaanta qaranka ee internetka ee loo yaqaano .so. waxaanu dib u soo ceshanay xubinnimadii ururka caalamiga. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa isna waxa uu sheegay in xilligan dalku uu marayo meel heer sare ah, isla markaana uu baarlamaan kor yaallo waxyaabo badan. Sidoo kale wasaaradda dastuurka Soomaaliya ugu baaqay inay si hufan looga howlgalo, maadaama ay geeri ku timid wasiirka dastuurka Soomaaliya si baarlamaanka ay u meelmariyaan. Bishii Februari 2019-ka wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka marxuum cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo asagana geeriyooday 8 Maarso 2019-ka, iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla, oo gacan ka xaq daran dishay 23-kii bisha March 2019, iyo xubnaha dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah shacabka Soomaaliyeed u soo doorto si waafaqsan qodobka 64 faqradiisa koowaad iyo qodobka 72 ee dastuurka kumeelgaarka ah, si ay u fududaato doorashooyinka aan filayno inay dalka ka dhacaan sanadka 2020-2021-ka. waxaanu xukuumadda faraynaa in si degdeg ah ay u soo gudbiso hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Abdullaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani, Star TV, Muqdisho.